ayadoo maalmi ugu dambeeyay si ballaaran looga hadalayay baraha ay ku kulantay bulshadu iyo sidoo kale qayb ka mid ah warbaahinta maxalliga ka soo baxday gudaha dalka Soomaaliland shirkad laga leeyahay Soomaaliland taasoo laga hirgeliyay dalka isutaga Imaaraadka Carabta isla markaana ay ku xusnaayeen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire iyo sidoo kale safiirka Soomaaliland u fadhiya dalka isutaga Imaaraadka Carabta Ambassador Baasha Awil ayaa maanta waxa arrinkaasi markii ugu horeysay ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire asagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yiri oo ta shirkadda waxa la yiraahdaa Somaliland Investment Company SIC waxay ku taalaa xarunta shirkadaha maaliyadda ee Dubai ama Dubai International Financial Center ayay ku taalaa shirkadda waxa la dawladda ayay iska leedahay waxay leedahay gudiga leedahay laba qof ka kooban iminka طبعا جاي شركة مكان للديوان قلنا هذه وين المقعية قد بيسو قدي نبدا قف في قدي دكتور رواني اللي هو سفير كي سفير كباشي وشدة ده إنه كلا أنا هاي الشركة ده سوى حوي والله بقى إنك ما دام أنا لين اعتراف سنين وحقاد يا وعدك إن ودن كينا لما مالك شو العقل كينه marka shirkadan waxay naga caawineysa in cid kasto inuu doonayo inuu heshiis maalgashi la galo aynu kula galo saaxad caalami ah ay inuu suurta gelinaysa waxa kale inuu suurta gelinaysa in dadka lacagta lagu maalgashanaayo in shirkada ay soo marto oo saa wadanka ay ku timaado waxa kale inuu suurta gelinaysa in ka laftigeenu hadeenu lacag haysanin doonayno maalgashano inuu maalgashano marka carqaladaha la xiriira amba ku xeeran ictiraaf la'aanta ee maalgashiga iyo lacagta imaatinkeeda iyo saarista bixinteeda ayay shirkaddu inaga caawinaysaa halka ugu horreysa inaga caawinaysa waxa weeye waa shirkadda DB World heshiisada in la leenahay ee iskaashi sidii aanu helaynde maxaan ilaahday maalka aan doonayn ku ballaarino dekadeena seenu xisaabtami lahayn bay inoo fudud taas ugu soo horreysa oo inoo fududeynaysa aanu runtii moogi mid la xiriira shirkadaha inuu ka samaysan karo dibadda laakiin horta arrinkan waxaa runtii dee nala sameeyay oo hormuudka ahaa shirkado loo yaraa oo deenu ka inuu qabsanay marka habsameynteeda iyo sameynteeda wax ka hor imanaya maaha ba sharciga caalamka ba ka hor imanaya dee sharcigeen jiray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Soomaaliland ugu dambeeyay waxa uu ganaf ku dhuftey isla markaana uu ka hadlay dhalinyaro muddooyinkii u dambeeyay si xawli ugu qulqulaya dalka gadar kuwaas oo ka raadsanaya shaqo iyo xaaladdaas sida ay ku dambeysay waxaanu yiri warka anigu ba runtii uu soo gaaray maraa Soomaaliland oo kaliya ma hayo laftigeeda Soomaaliyana yana waa saas oo kale dad bay ka qoranayaan baaleeri oo loo qoranayo askar arrinkaas runtii waan maqlay ma huba inuu yahay wax dee rasmi ah dowlad ahaan arrinka maraa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ayaa iiga sii xogagaalsan maan filayaa laakiin waa wax jiraan maqlay geesta kale agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga axmed abakor ayaa isaguna sheegay inaan haba yaraatay arrintaasi aan waxba kala socon in arrintani baaris lagu sameyn doono idinkuna warbaahinta ugu aragteen baanuna runtii warbaahinta aan ugu arkay runtii wasiirkaygii wasaaradda mudan caawid isna dubay buu ku maqan yahay telefoonkan kala xiriirna telefoonkii shirkadda uu xirnaa waxaan salaad wax ka weydiisay arrintan anu laakiin muddo gaaban imi wasaaradda joogay maalayd madaxweynihii magacaabay wax xoga oo arrintan ka hayo official oo xafiiskayga aan ku arkayna ma jirto wasiirka muddadan saragnana waxa uu sheegay ma jirto laakiin dad waxaan maleynaya arrintan waa arrin u baahan in la daba galo la weydiiyo talo cidii khuseysay iyo madaxda kale naga sareysay iyo madaxda kale runtii waraaqaha ku qoran anu imikadan aan kula hadlay macadeyn karayo inuu wasiirka arrimaha dibadda ku jirayeen kale iyo in cid kale ku jirta macadeyn kale waayo xafiishal oo qoran oo arrinta ku saabsan anu aan arkay ma jirto marka wax war oo rasmi ah aanu ka hayno wasaaradahan intaan ogahay ogaalkayga ma jirto isku soo wada duuba hadalka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga ayaa noqonaya kuwa iska hor imanaya Cabdi Samad Cali Ahmed Telefishanka caalamiga Star TV Hargeysa